dowladda Sweden ayaa qaaday talaabadii afaraad oo lagu fasaxayo xayiraadii coronavirus oo saarnay tirada dadka isugu iman karo goobaha ay ku kulmaan dadweynaha. Haddaba kumanaan muslimiin ah ayaa maanta tukaday salaadii Jimcaha ayadoo aanan saarnayn wax yaraada. Waa kan imaamka guud ee masaajidka Sunni Center ee magaalada Gothenburg asaga oo maanta ku tilmaamay inay tahay maalin farxad u ah ummada ku nool waddankan Sweden. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد مقعي يوسف أحمد محمد إمامك مسجدك أهل السنة والجماعة سويدن قارهان مقالات يتبوري ما انتوا مالين جمعات أه وجمعات يقوه الرئيسي وضن كالففري مسلمين تو أي سي رسمي أه أقسو دوكدان مساكة جمعات أقود دوكدان أيقو سكود دوكادي كالفقانشي أو سنشرينين لقا قادي xayiraadi wadanka laga qaaday wadanka dhamaantood waa la farxad baa laga farxay si gaar ah muslimiintu farxad gaar ah ay u ahaad maanta tiradii faad u farabadneed oo si xurriyadooda u dhaqaaqa oo si ugu dukada xurriyadooda ayaa misaaka maanta suurtagal ugu noqotay muddadii lagu jiray xayiraada cudurku u faafay dad farabadan oo dadka masaajidka kamid ahaa ayaa dhimtay oo ilaahay subxaanahu wa ta'ala u afsaday qaarkoodna aad bay u jiradeen cudurkii weli ma tegeenin oo cudurkii weli waa jira laakiin dadku waxa waa la talaalay oo dadka badankoodu waa istalaaleen anaga ka ima waxa mas'uuliyadna saaranta ay tahay shacabka intaan awoodeyno ah inaan wacyi gelino aan u sheegno inay maartay aad u taxadaraan waxyaalaha talooyinka la siiyay ay maartay aad ugu dadaalaan xagga nadaafada ay ku dadaalaan qofka jiran inuu maart ka fogaado dadka soo dhexgalkiisa soo socodka u qabatsiinin ciddii aan istalaalina ina istalaal qaadista xayiraada isku imaatinka kuma dhigna inuu dhamaaday caabuqa coronavirus haddana maamulka masaajidka waxay wadaan wacyigelin dhanka talaalka ah sida uu noogu warbixiyay ustaad aadan oo ka mid ah maamulka sare ee masaajidka Sunni Center ilaaba mahadska le masaajidkii dib baan loogu furay muddo ku dhow 2 sano ayuu naga xiraay amaba se mararka qaarkood oo ahay furriin yani aan dhaamin xirnaasha waxba aan dhaamin alxamdulillaah muddadaas kadib oo dadku aad yani ay in badan ay isweydiinayeen goorma dibna loogu fur doonaa masjidka oo dadka baahidooda masjidka aan la soo koobi karin ay u qabaan ayaa ilaah maanta noo dib noogu furay ilaah ugu mahadinaynaa tan labaadna waxaan rabnaa dadka inay ay nicmadan ilaah u nasiiyay loogu shukriyo masaajidkana laga faa'iideysto oo dadkii ay yimaadaan oo sidii hore ay ma taqaana kaga faa'iideystaan ku cibaadeystaan tan labaad ilaahay fadligiis ka soo koob waxa sabab u ahay in noloshii Sweden dib loo furay oo la qaaday shuruudihii tirada badnaay waxa sabab u ah talaalka hadda waddanka laga sameeyay tabcan waxaan bilaawnay inaan wada shaqeyn la sameeyno qoliyaha talaalka sameeyo oo ku niri dadka loo soo dhaweeyo luqadii qaanan halgu la hadlo si ay mataqaana dad badan isu talaalaan oo nolosheena caadi ugu soo laabato oo dib dambe isna u dhicin in cudurku uu soo laabto masaajidada la xiro culays kale ugu soo haa bil xaqiiqa yani dadku horeeyay oo istalaalay waxay ahaayeen maamulka masaajidka iyo culimadii ahaayeen marka oo loo sameeyay xataa mataqaana waqti hore oo dadka daadaas xataa isa soo gaarin marka alxamdulillaah aad baa soo talaalay waatan najmo oo kamid ah dadka ka shaqeeyo goobaha talaalka ee ku taalo xarun ay hirgelisay masaajidka Sunni Center ayaa noogu warbixisay sida ay wax u caawiyaan dadka soo booqda goobtan assalaamu calaykum magacayga najma la dhahaa waxaan ka shaqeeyaa qaybta diiwaangelinta vaccine ka laba meel la iska diiwaan gali kara website kana la gali kara oo la dhaho leto.com.sa meeshaas ayaa wax ka qaban karta balanka qabsan karta ama kale kun service code number-ka ku qoran yahay meesha number-kaas waxa uu ii kartaa balan oo lagu qaban karo meesha waxa uu sameyn karnaa inay ino imaadaan ID card-kooda ama bashoon number haday haystaan inoo la imaan karaan meeshaas kadib waxa gali karnaa system-ka oo waqti u qaban karnaa sabir cilmi yusuf urbaahinta qaranka Sweden.